dunidan dusheeda qofka bani'aadamka waxa ugu qiimo badan naftiisa wayna adag tahay inaad hesho qof noloshiisa kuu hura balse waxaa jira hal qof oo ogolaaday inuu naftiisa u huro shacabkiisa Soomaaliyeed waana askariga Soomaaliyeed ciidamadii dalkeenow habeen iyo maalin waxaad qabowga iyo kuleelka cadceedda u taagantiin difaaca dalka dadka iyo diinta waxaad tihiin soo majestayaal aan ku faanno abaalkiina ma gudi karno laakiin goob kasta iyo goor kasta waa idin garab taagannahay hal qof baa jirta waa qofkii intuu soo istaagay ummadda Soomaaliyeed ku yiri waxaan diyaar la ahay inaan dhiigga bixiyo haddii marka aad u soo istaagteen inaad dhiiggiina ku bixisaan ummadda Soomaaliyeed waa la idin sheegay waxaa la idinku yiri walaalintii halkan joogtay in la ilaaliyo midnimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed way dhib badan tahay ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay ciidan garanaya sida aan sheegay macnahooda macna ka weyn idinka hogaamiyayaashii dalka ah waayo idinka ogolaaday inaad dhiiggiina bixisaan haddaba ogsoonow askariga Soomaaliyeed isagoo duruufo badan ay isu biirsadeen ayuu diyaar u yahay inuu naftiisa qaaliga kuu hibeeyo adigoo laga yaabo inaad ku nooshahay nolol heer sare ah idaacadda codka ciidamada qalabka sida SNA Radio